dagaal ayaa ka dhacay magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay in uu u dhaxeeyo ciidamada daraweeshta Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool. Haddaba dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Galabta gelinkii dambe ayaa dirirtaasi soo gaartay, waxaana la sheegay in ay weli isor fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamay degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool. Haddaba sababta dagaalkaasi dhalisay iyo saameynta dadka deegaanka oo dagaalkaasi ku yeeshay waxaa inooga waramaya oo qadka magaalada Ceel Barde telefoonka si toosa ugu jira xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Ceel Barde ku sugan. Xildhibaane, maxaad inoogu sheegi kartaa dagaalka galabta la sheegay in uu ka qarxay magaalada Ceel Barde islamarkaana uu u dhexeeyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka qaybtooda ku sugan Ceel Barde? Cabdulcasiis, okay, university waa mahadsan tahay xiriirka aad ila soo samayseen iyo su-aasha ay weydiiseen. Runtii aniga waxaan ku sugnahay degmada Ceel Barde gobolka Bakool. Abaarihii markay ahayd shantii iyo barkii galabnimo, kowtoonkii iyo barkii barqinimo ayay bilaabatay, ayaa askari ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ah iyo askari ciidanka xoogga dalka oo qaybta Ceel Barde fadhiday ayaa matqaana isku dhacay. Kadib waxaa dhacday in askarigii Koonfur Galbeed in uu dilo askarigii xoogga. Markuu askarigii dhintay, markii hore horta shaqaaqada halkaas ay ka bilaabatay, ma garatay? Haye, waxaa kasii horreysay oo magaalada taagnayd problem kale oo inta guddoomiye maalin loo soo magacaabay, markuu todoba beri magacownaa in haddana guddoomiye kale lasoo magacaabay. Arrintaas ayaantan ku jiray oo dadkeedii dagaal ku jira oo dad shacaba iyo halkii mataqaana magacaabistan ka imaatay ciidankan rag ka mid a ay joogaan oo ciidanka daraawiishta weliba ninka haystaa ayuu dagaal ka dhexsooday maalmahan oo dhan. Marka arrintaasaan dajiskay ku jiray ayadoo tii jirto askarigii askariga marka u horreysay gabadh magaalada gabdhaha ka mid a jooga oo nin askari oo magaalada u dhalay ayuu waxyeelayay oo falaadileeyay, tii bay ka kacday. Gabadhii arrinteedii oo taagan ayuu ay is-afdhaafeen, wuu qayliyaday ciidanka xoogga dalka oo qaybta mataqaana ee gobolka Bakool abaaduulaheedii baa soo weeraray tariska isagoo joogo ninka askariga wardiyaha ayuu oogu imaaday, ma garad haye. Arrintii marka uu ninkii buu damcay inuu halkii ay isku dagaaleen inuu halkii ku dilu buu damcay, adugu asaga kale gacan horreeyay. Marka askartii asaga u watay iyo askarta kale xabadda isku soo dhigay, hal askari oo meesha ka dhigay, ma garad waa gartay. Dagaalka Ceel Barde ee maanta ka dhacay hadda ma socdaa mise waa istaagay? Maxaase khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay? Hadda walaalo, ka hor istaagay dagaalkuna wuu fuday markii dambe oo ciidanka kula ekaanin ee nimanku ciidan fara badan oo meesha joogay baa magaalada kusoo dhaqaaqay. Marka aagag badan oo kala duwanaan bay xabadda ay ka bilaabeen. Waxay dhimashadu iyo dhaawacaba way jiraan. Xabadduna waxay istaagtay saacad ka hor, afartii galabnimo ay istaagtay xabadda, ma garatay? Waa gartay. Ma jiraan marka maamul ama dowlad goboleedka ama dowladda dhexe ee federaalka baaqiyo ka yimid oo lagu kala dhex galay ciidamadaasi is-hor fadhiya ee Ceel Barde maanta ku dhex dagaalamay? Maya, cid kala dhex gashay ma jiro. Aniga kula hadlaya waxaan ahaa xildhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ah, mas-uul baan ahaa taliskii ninka haystay ciidanka daraawiishta iyo ninkii abaaduulaha gobolka Bakool ahaa ayaan la hadlay in meydkana la xawaalo, ciidankana waxbad soo dhidin baan ka wada hadlaynay. Aniga oo la hadlay wuxuu yidhi waxaa khadkii ugu jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis ninka la yiraahdo, saacad toban daqiiq kadibba ama shan daqiiq kadibba xabaddi baa sida ku bilaabatay. Marka horeba ciidankan shacabkan iyo mataqaana deganaanshaha halkan maadaama oo ciidan laga keenay safar, markii horena howlgal lagu magacdaro iyo howlgal baa loo keenay, dhibaato badan bay ku qabeen, dhib badan bay ka tirsanayeen. Haddana qaybta daraawiishta weliba dhib badan iyo cabasho badan baa ka tirtay shacabka, waxyeelo badan, xabad inay maalin walba ku ridaan, dhibaato badan baa sii jirtay. Marka dhibkan iyo amarkan dambe ee hadda dhacay, anaga haddaan nahay mataqaana mas-uuliyiintii meesha joogay, wasiir ku-xigeen baa jooga oo ka mid ah mataqaana wasiirada ku-xigeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
aniga odayaashi arinta anaga u guntanay ayuu ciidanka military mar laba xabad laba iyo ku daraawishtaba waxaan aaminsanahay in uu soo amray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed taasoo u aaneynaya dadka meesha degan iyo dadka in ay laba kala qabin yihiin sababta aweyn in uu yidhi hadduuba askari inaga dhintay dagaalka galay inuu yidhi dabcan xildhibaan maxamed xuseen eedayntaad u jeedinayso madaxweyne lafta gareen anagu wax cadeena uma hayno waa adiga kugu kaliga maxaad kale ood inoo sheegi lahayd oo arrimahaasi ku saabsan walaalo waxaan idin keenay aan ku sheegi lahay oo kale annaga caddaynahayna waxaan sheegaynana waxyaaba kaloo caddaynaa waan haynaa inuu madaxweynaha uu dhibaatada ka dambeeyo oo arrin maamul baa marka horeba nin maamula oo guddoomiyaha meesha loo soo magacaabay toban beri markuu magacownaa ayaa la bedelay taasay xabad ka taagnayd oo in xabadii ay dhacda ay ka taagnayd asaga iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaankana ka wada hadlay oo arrinta mataqaanaa dib u celiyey magaalada waxay rabeen in dadka deegaanka degan ee magaca uga taqaanaa ee weliba sheegtay ee halkan u badan inay isku dhacaan oo wixii marka hore xabadda la isugu dhigo ayada ahayd marka dambena ciidankii ayagu ay xukumeen ay meesha howlgalka u keeneen baa lasoo amray dhibaatada horta jirta annaga waxaan gacanta u saaraynaa haddaanahay masuuliyiintii iyo shacabkii ceel berde ninkay dhahaan guddoomiyaha aadan madoobe ee baarlamaanka federaalka xukuma iyo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed ninka cabdicasiis la yidhahda kursiga isku dhajinaya waqtigiisu dhamaaday taas waa taas tan labaad ee kale walaalow ciidan loo keenay howlgal oo hub kala duwan haysta oo mataqaanaay taaniid badan haysta ayaa intuu shacabkii xabad askaha uga dhigay ayaa magaaladii iyo hantidiina burburtay shacabkiina la laayay dhibaatadaas marka dad mas-uuliyiin ah oo waaweyn baa ka dambeeya waxaanu rabnaa ciidankaas inay maagsha laga dhaado shacabka lagu soo duulay ee intaa ciidanka la dulkooda haddana risaalta lagu fasaxay ee mataqaanaa dhibaatada soo gaadhina dowladda federaalka inay gurma degdega la soo gaadho sidii mataqaanaa dhaawacii meydka meesha yaalla iyo dhibaatada meesha ka dhacday wax looga daban laha ee gargaar loo soo gaadhiila waa tahay ugu dambeyntii waxaad noo sheegtay in dagaaladu ay istaageen laakiin weli dhinacyadu ay ishor fadhiyaan muxuu yahay dareenka mar kale laga baqdin qabo in halkaasi dagaalo ay ka dhacaan iyo codka ugu dambeeya ee baaqa ee aad jeedinayso maadaama dirirtu ay tahay mid aad u qallafsan saameynna ku leh nolosha dadka halkaasi ku nool wuxuu yahay baaqa aan jeedinaya horta marka u koobaad in ciidanka xoog ee labada dhinaca ee dagaalka weliba qaybta lixdanaad ee qaybta gobolka bakoole dagaalka soo qaaday in ay dagaalka joojiyaan ummadda ay u shaqeynaya in maanta xabadayaan oo dhibka ku dhuftaan dee waxay ahayd inay cad u soconeen shacabka socdaan marka koobaad horta in ciidanka xoogga dalka uu joojiyo iyo ciidanka daraawishta koonfur galbeed ee soomaaliya ee magaalada iyo shacabka laynaya in ay joojiyaan xabadda oo shacabka ka joojiyaan ee cidda soo amartay inay amarka kaldanaysa ay ka joojiso cidda labaadna waxaan leenahay cabdicasiis dhibaatada aad keentay waan aragnaa adigana dhibaatadan ka shaqeeyey waxaa arinaa dhibaatada aad jiraysay ee adiga halka ka dhigtay horaan baad shacabkan dhibaataysay in ayagu isgilaan baa rartay haddana ciidamadii baad kusoo amartay in dhibka aad samayso waan arnaa inta dambe inaad qabsato ciidanka daraawishta ee weliba aad kaas xukuntad amrayso ee taliyahoodii wateed amraysan inaad joojiso midda saddexaad ee kalena waxaan baaq u joodinayaa dowladda federaalka in ay gurma degdega la soo gaadho shacabkan afarta saacee tumaatirka xabadda ku socotay haddana labada ciidan wax u dhexeeya ayn jirin hal kilomitr wax ka yarra ay isku jiraan oo ishor fadhiyaan markastana inay xabaddu sii daraxdo laga yaabo in gurba degdega lala soo gaaro iyo mataqaanaa waxay shacabkan ay u baahnaa inayna gargaara in lala soo gaaraan dowladda federaalkana ka cabsanaa waa maadsan tahay kaas wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed ee soomaaliya maxamed xuseen geedi oo isagoo ku sugan magaalada ceel berde telefoonka ugu warramayey telefishinka univers